magaalada buhoodan waxaa ka dhacay barnaamij ballaaran oo ay dhigayeen dadka deegaankaasi kaas oo ay ku dalbanayeen in la joojiyo dilalka ku saleysan aanooyinka qabiilka oo muddooyinka dambe aad uga dhacayay deegaankaasi buhoode warbixinta warkaasi waxaa magaalada buhoode naga soo diray wariyaheena Abdiraxmaan Cabdullaahi waa dibad bax nabadeed oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka iyo caruurta iyo hooyooyinka magaalada buhoode dibadbaxan ayaa waxa ay ku codsanayeen in laga shaqeeyo nabadgelyada iyadoo dhowaan ay ka dhaceen magaalada buhoode dilal beeleedyo caruurta iyo hooyooyinka ayaa waxa ay socod ku soo mareen wadooyinka magaalada buhoode iyagoo ku dhawaaqaya hadallo iyo erayo kale ah doonimayna nabadiidka hana laga shaqeeyo nabadda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdisahal warbaahinta v o somali tv magaalada buhoode